warbixin sanadlaha oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ka soo saartay xaaladda xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa eedeymo culus looga jeediyay dawladda federaalka si la mid ah kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa lagu sheegay in ciidamada dawladda Soomaaliya Al-Shabaab iyo maleeshiya beeradii ay ku kaceen xadgudubyo waaweyn oo xuquuqda aadamaha ka dhana oo ay ku jiraan dilal ka baxsan sharciga oo ka dhana dad rayid ah. Ciidamada dawladda ayaa sidoo kale lagu eedeeyay mas-uuliyadda dad la waayay, jirdil, falal cadowtooya kuwa ka baxsan bini-aadanimada iyo dhaqan lidid ama ciqaaba si la mid ah maleeshiyada Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleedyada. Ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxay geysteen xarigyo ay ka dambeysa siyaasada ay ku jiraan kuwa ka dhanaa suxufiyiinta, ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku ay soo saartay. Warbixinta ayaa sidoo kale dowladdu ku eedeysay ficilo dhowr ah oo musuqmaasuqa, xadidaada iyo is-hortaaga in dadka ka qayb galaan hanaanka siyaasadda iyo si qaldan ugu adeegista caruurta askar ahaan si la mid ah maleeshiyada Ahlu Sunna iyo maleeshiya beeleedyada. Dhanka kale, warbixintani ayaa si gaar ah ugu eedeysay Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna rabshada ka dhana haweenka iyo gabdhaha, taasi oo ka qayb ah sabab looga digay ficil la-aanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maleeshiya beeleedyada iyo Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyay inay sii wadaan xadgudubyo waaweyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warbixinta ayaa si gaar ah Al-Shabaab ugu eedeysay inay fulisay xadgudubyada ugu daran xuquuqda aadanaha ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka telefishinka Star TV.